بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد مركلي ولكن زين متان جنل كن يكو جرو حان الله يهي ما شاء الله تبارك الله وما زنتين سيد اللايك يشير يكومنتي لأنه سو قرتين سيد قروح لبضان يقاياها لأنه نولي سعوتين وادكو مهاسنتين كن يكو جر دل يدي بدبا انت كنول ونا داوان يسا مرول با نتحكي لنا يسو فيديو ياشينا سيد قروح لبضان غول سعتان سيد وغسو في العلسان واني قمت علينا جزاك الله خير جزاك الله خير يعني ليه ما انت بل سمحان وضا ولا لبضان يسو عسدين شاحة ميا مرسي قحوة ها قحوة بيقسو عسدين ما شاء الله قحوة سومالي قحوة بنادر ان شاء الله بإذن الكريم قحوة داس باني سوق لطور دونا ان شاء الله ولا لمدة بدون ويسو قايين إن كستون أنا قحوة أنا سكوة ناكسنين ومركزنا أنا مارك تاهر بلتيجة أن عبو حدنا وحاوة مرو البحا ما شاء الله إن كستون سكوة ناكسنين مارك تاهر لنك أو قحوة حدنا مرو البحان تحقليا أما قدريا أما مارك تاهر قيمة بضن إلا إيالتا ولا لها كومنتي يسو قران أو وحيسو ويدين سؤالو دا سيدك ديق النظام لنو قسو جوابو أيان مرو البحوق عن سارة إنكستون إسلايا هاي إن قحوة دا أنيق أنكوما بضنا ومنعبو لكن وان سو سمعيا وحي عبنا لما وانا أي ما شاء الله تبارك لنتا وعالي ولا لقاد وددالي وحاد دول كاقا مدعا يو ما شاء الله إسلينا ما دامي عبين ويدادين إسامي إسراف واي ما دادين يو وحي عبنا لما وانا ما شاء الله تبارك الله marka walaalaha ee sharafta iyo qiimaha qadarinteega mudan intaas ayaan maanta maxaal ii jiray inigu tala galay sidaan qaxwada u sameeynaa insha Allah iyo aan isoo gelinaya iyo xil markaas ay walaasha iga soo walaalahaas badan isku soo raaceen ee macmacaana soo raaci laakiin waa awood waa ina macmacaan soo raaciyo insha Allah een waan gurguroya oo guriga oo maaragta aan deganahay ka gurguroya gurguritaankaas ay ugu jiraa marka macmacaankaas yar inaan marka video ugu soo duubo waa ka gaari waayo waan kiriyay laakiin duubitaanka ayaa dhibi ku noqday muuxaaga maarta ay oo isku kay qasmeen alaabta macmacaanka ku jirta laakiin ayadoo ni sameeyaan ku jirta karaa lahaada kuni ku jiraan ilaa meel walba joogtaan aan ilaahay soo dhawaada channelka waa channelkiina like iyo share iyo comment iyo subscribe ka cusuban dhac nagu sii waxa kulmo maarak kuguma qaadanaysa waqtina kuguma joogta lacagna lagama qaadanayo noo soo dhawow gacmo furana kugu soo dhaweyneyna iyo qalbi ku jecel waxa aynay leenahay meel walba joogtaan love you so much aynay leenahay meel walba joogtaan aad iyo aad aan jecel xoogaa aan jecelnahay soo dhawaada haddana waxaan noo bilaabanayaa qaxwadeenni salaama بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد مركلة إيو زين متان شانيل ميرول باجوكتا وحيني لاي هاي سو دواد مرلبات إيو مرسد حاد باكو سو دواد عد دلبات نوغي ماذا ما عدس نوغي ماذا ولا لا زين متان شانيل كوحرن سين شرف لي أما قدرين لي أيان ماركت دلبات كينا نيك سو جبابا إن شاء الله وقت هيقو قادتا أما ماركاسنا ديب هبا يقو أهاتو een sidoo oo kale inaan macmacaankan cuni karin oo kale inaan markaasna aan isku wanaagsane laakiin mar walba waxa soo dalbatiin hore aan iga soo galna insha Allah waa jecel ayni qabo iyo walaaltinimo insha Allah biin ilaal kariim walaala iga soo cusadeen qaxwo Soomaali iyo macmacaan macmacaanka insha Allah kuma jiro sida hore barni ugu soo sheegay laakiin muuqaalkiisa waa kana haddaad rabtoona ina markaasna aad baratid macmacaankaas channelkayga mar baan soo geliyay uu ku jiraa ama laba jeer miya ama hal jeer aan jecelahay uu ku jiraa haddaad qortid magaca donaska waad ka helaysaa insha Allah waa donas macmacaankaas oo markaasna qaxwada qaraarka lagula kabanayo insha Allah biin ilaal kariim marka intaas aan igu talagalay masha Allah tabaarakallah saxamada yar soo qaado qaxwadaada soo shubo casriye gaaban oo wanaagsan oo maasha allah tabaarak allah ee asoo markaas soo kala tuuray qaabkan u sameeyay isay u dhacday iyo markaasna waxaan ku dardaranay insha allah dib ayaan iga tusi doonaa walaalaha aad jeclaayeen mar walba igu sugaayeen seenay maxaa ku daaray aan waxaan kaa sugeynay dalabaadkii maxaa waaye idhahayna insha allah waxaan rajaynayaa inay maaragtaye ay igu doomi doonaan insha allah sida eegan ugu qancaan anigana markaasna
waxaa la iga sugaayo si ay iga dhamaado sugitaanka badan ee isugu walaalaan waa ka raali gelinaa insha Allah sida hore nigu sheegay waa mashquul aan ku jiraa insha Allah ilaaha ay fudo marka mashquulka ka dhamaado insha Allah sidiini nidaamkiina insha Allah ku socon doontin insha Allah dhan group iyo dhan kalaba insha Allah waad mahadsan tihiin qaabka u sameeyay iyo marka waxaan ka bilaabay ku soo dhawaada asxaabtay inta waxaan ku shubtay shan bakeeri oo biyo ah waa shan bakeeri oo biyo ah ama shan koob oo biyo ah biyo caadi ah insha Allah biyo tuubada ah oo qabow ah insha Allah intaan dabka saaray maysoo burburin ayadoo soo burburin waxaan sameysanay qaxwadeenii oo markaasna oo riiqneed isla la garanayna qaxwo banaadir insha Allah sabirkeedana gadaal aan isoo dig doona si ay u jirto qaxwada taa ugu wanaagsan oo markaasna aan isdhigi karo gaas iyo wax lagama qaadayo insha Allah qaxwadaas aan ku soo dari doona waa taas qaxwada noocaas oo eegta waa qabnaadir qaxwo insha Allah qaxwo Soomaali waaye hadda qaadan ku soo dari qaadada labaad aan ku soo daray waa budo way riiqanta xurufteeda wax walba way wadata laba qaado oo markaasna xaal dhijiran ku soo daray oo qaxwo ah iyo saddex qaado oo sokor ah qaadada cuntada lagu cuno aan ku soo darsanaysa ama saddex ama afar waxaad rabto aad ka dhigan kartaa sokorta laakiin maadaama macmacaan la cunayo sokorta waa ka yareynayaa intaasna waxba kama soo dhadhamayso insha Allah waxaan sameeyay qaadan soo qaatay oo burburka aan ka jijibinayo insha Allah maadaama ay budo tahay wax walba oo budo ah hadda biyo lagu daro waxay noqonaysaa inay burburaysato waa inaad ka burburisaa burburasha ay markaasna ay keenta insha Allah mar walba oo qaxwada aad ka badisidna qashinkeeda ayaa badnaanaya waxaad ka nacfisanaysaa iska yaraanayaan marka biyaha badi qaxwadana markaasna ku darsatayna marag waxoogaa roone laakiin shan bakeeri ani laba qaada igula filan saan jeclahay hadhowtina waa arki doontiin mugdiyay noqonaysaa insha Allah qashin badanna ma yeelanayso oo markaasna way fariisinaysaa ilaa budada markay kalarka ay sameyso way degaysaa soo markay degtana la miirta ayaa ayadoo burbureysa lama miiro markay degto ayaa la miirta sababtoo ah budada ayaa ka degaysaa inta wanaagsana kaag soo baxaysa marka hadda saanay u burburtay qadar yar gudahooda laba minute markay saarnaatay waa soo burburtay waxaan sameynayaa qaadada ayaan dhexmamarinayaa waa ujeedaan hal daqiiqad kale u daynayaa waxoogaa inay mugdi noqotaan rabaa kafeeha iskaaga darin haddaa aad markaasna isticmaalayso qaxwada kafee iyo qaxwo meel ma wada galaan insha Allah dhiig yari iyo waxbaa ka qaadaysaa iyo laab jeex fara badan qaxwada caadiga iida madow kuu noqona sida nidaam lahada oo karsatid marka waa kaasa hadda aad rabtid inaad qaxwo baratid maasha Allah tabaarik laan saanba u sameeyaa sida ugu wanaagsan aan jecelahayna waaye insha Allah oo laab jeexi waxbaa laga qaadaynin maadaan sanjibiilka dhexda ooga jiro waan ka bixiya aniga kuuma dhex darin inteedan maa ka shitaa un ama aan sameeyaa aan kariyaa markaasna day martii waxii imaato gustoon aan ku badneynba iyadoo markaasna maarta aad shiidan kartana way jirtaa waxa laga shiidana insha Allah waan soo bandhigi doonaa waa bunkaas aad sameysan doontaa insha Allah markaan kasoo dejiyana kirligaas aad aan kusoo shubay insha Allah hadda waan tusayaa siday kusoo baxday iyo qaabkii inay mugdi noqotay qaxwadeen caadi kusoo baxday iyo in markaasna cadaan cadaan ay naga galay baan tijaabinayna insha Allah walaal waxay ku xusadeen qaxwada mugdi noqoto si ay ku noqon karta biyaha daa yareeso qaadada laba qaadan aad ku dirtid hal marka hal kirli oo markaas afar bakeeri kaaga soo baxaysa meesha diyaar weeyaan insha Allah waa ka sawaana mugdi wax ka qasan ma lahan balaalmin balaalmin ay tahay ama bigaas ama rangi shaah rangi oo ekaanaysa mugdi ku noqonaysa masha Allah tabaarakallah waxaa doonta kul cuni kartaa macmacaanka jacaysha kul cuni kartaa masha Allah tabaarakallah waa ka sahay saasani ku soo kala tuuray hadaad ka heshay like share comment and subscribe sidaas iyo nabadgelyo intaatana kula iskula kulmayna fi amaanillah assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.